السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان والله كحرين كانال كيغا كسو دوادا مقال عصوب هدي اي تهي مركو يقوه ريسي وكسو غاري كانال كان فضلا سبسكرايب تنوغو دي لقيري مقال كاللايك نوصار أصحاب تادو وشير غاري آدي آدان كاغم هاد علينا يا سيدا واناكسن آد كانال كيان عوو حران تهي مهدسن إذا كولاي هاي رمضان كريم مرلبات كسو دوادا مقال كميت اه مقال دي بش رمضان عوو تلقالي شاكادا نينكان وحيلا دهي ninkan wuxuu ahaa nin xanaaq badan oo aad u xanaaq badan xataa guriga hooyadii markii uu yaraa uu joogay xataa wuxuu ahaa mid aad u xanaaq badan oo gacan qaad badan oo wax walba wax tan yar iyo tan weyn buu xanaaqa markuu guursaday uu reer yeesho ilmo yeesho kadibna wax weyn iska ma bedelin oo sidiisa ayuu ahaa xaaskiisa gabadha xaaskiisa aad ayay u waanin jirtay oo waxay dhihi jirtay isku day inaa iska kontrooshid isku day inaad isdejisid in xanaaqaaga aad xakameyn kartid isku day waxbay u sheegi jirtay oo waxay xasuusin jirtay xadiisyada rasuulka sallallahu calayhi wasallam laa taqdab iyo xadiisyo badan oo maaragtay rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka hadlaya xanaaqa marka asaga laakiin waxaasoo dhan uma joojin jirin oo maaragtay wuxuu ahaa mid xanaaqiisa uu kulul yahay oo gacanta ay kasoo horeyso maalin maalmaha ka mid ah gaari asaga uu leeyahay oo cusub oo ku cusub oo markaas uu soo gatay ayuu asagoo wax kasa sameynaya banaanka jooga waxaa u imaaday cunug yar uu asaga dhalay kadibna wuxuu soo qaatay cunugii yaraa dhagax yar oo dhulka yaalu soo qaatay kadibna cunugii wuxuu ku xariiqay gaarigii markaasuu arkay in wiilkii yaraa uu xariiqay gaarigii uu rinjigii ka halay markaasoo intuu aad u xanaaqay ayuu gacan u qaaday cunugiisii yaraa gacantana uu ka jabiyey wuxuu ku dhuftay bir gacanta uu ku hayay uu gaariga ku sasameynayay ismana uga xanaaqii ayaa ka tanbadnaa oo uu isxakameyn waayey kadibna isbitaal ayuu cunugii ula cararay isbitaalka ayuu geeyey asoo faraha dhan ka jajabay dhowr maalin markuu isbitaalka kula jiray kadib ayaa cunugii maalin walba wuxuu weydiin jiray aabaaniga saan leh ma ahaana gacanta saan leh ma ii jabnaanaysaa saan ma ii jabnaanaysaa ma riisanaayo miya gadaal ayuu wuxuu bilaabay inuu ka shashalaayo uuna ogaado waxa qaladka uu asaga galay heerka uu la eg yahay markii dambe markay ka soo baxeen isbitaalkii uu cunugii soo yaro roonaaday guriga ay imaadeen ayaa wuxuu dib u eegay gaarigii baabuurkii uu maalinkii uu sameynayay oo cuniga waxa uu ku xariiqay waxa cuniga uu gaariga ku xariiqay waxay ahaayeen aabba waa ku jeclahay markaasuu intuu ooyo wuxuu dhahay haddii aa ogaan lahaa in maaragtay sidan ay dhacayso intaan ku soo ag fadhiisto ayaan anigana dhanka kale kaga qori lahaa anigana sidoo kale aabba waa ku jeclahay oo sidaa hadda aniga sameeyey ma aanan sameyneyn ma sameeyeen haddii aa ogahay in intaan dhibaato ay kusoo gaarayso halkaas ayuu ku shallaayay una bilaabay in uu maaragtay xanaaq badan isxakameeyo oo uu maaragtay iskontroolo qof walba bini aadina wuu xanaaqaa laakiin mar walba waxaa lagaaga baahan yahay inaad saytarayn kartid xaalkaaga oo aada isxakameyn kartid oo xanaaqaaga xuduud uu leeyahay oo marka aada xanaaqdid aadan ku dhaqaaqayn waxyaabo nafsadaada mise nafta qofka kaleete ku hor jooga halis gelinaya khaasatan aabbaha inuu yahay qof xanuun ah oo naxariis badan oo ilmaha hadhowdii ay ku dayan karaan oo qudbo u naqan karaa oo ay ku dayan karaanoo wanaag walba ay ka qaadan karaan haddii aabbaha uu xanaaq badan yahay uu gacan qaad badan yahay cunugaas asagana berri wixii maanta aabbihiisa mise waalidkiisa maanta ay ku sameeyaan ayuu berrito asagana sidoo kale sameynayaa waxaa rajaynaa muuqaalkan inaad ka faa'iideen sheekadana aad hesheen nuxurkeeda bas intaasuu ku egyahay muuqaalkeena caawo inta muuqaalka kale habeen dambe ooga kulmayno mise galab dambe ooga kulmayno waqtigu idin soo gaaraba waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.